dibadbaxyada ayaa weli socda qaybo ka mid ah dhulka ay ka arimiso Israa'iil. Kumanaan Yuhuud ah ayaa tuban waddooyinka iyagoo dalbanaya inuu isxasilo Raysal Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Magaalada Qudus, qaybta ay haysato Israa'iil, ayay dad badani mudaharaado ka dhigayaan. Dibadbaxyada cusub ayaa ku soo beegmaya maalin kadib markii ay xukuumadda Netanyahu soo saartay amarro cusub oo dadka lagu kala dirayo, isla markaana lagu xadidayo dhaqdhaqaaqyada, iyadoo u sababaysay xanuunka COVID-19 oo weli ku fidaya qaybo ka mid a Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil waxay ku warramaysaa in dad lagu qiyaasay 16,000 oo qof ay qayb ka yihiin mudaharaadada iminka socda oo sidoo kale laga dhigayo magaalada caasimadda ah ee Tel Aviv. 18-ka bishan Sebtembar ayay Israa'iil xanibaado cusub oo xanuunka COVID-19 ah soo rogtay kadib markii ay deegaanadeedu noqdeen kuwa ugu fiditaanka badan kiisaska xanuunka marka loo eego tirada dadkeeda. Dibadbaxyada ayay saraakiisha caafimaadku saadaalinaysaa inay xaalka ku sii xumeeyaan xukuumadda oo la tacaalaysay kiisaskii hore. Benjamin Netanyahu waxaa diidan in badan oo Israa'iiliyiin ah kadib markii lagu soo oogay dacwado musuqmaasuq iyo wax istabamarin la xidhiidha. Khadar Heybe, Saab TV. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom.